Sansana wanaagsaneen iyo jawi colaadeed oo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo kuwa uu wato General Saadiq Umar Hassan John ayaa saacadihii la soo dhaafay ka jirtay lagana dareemayay qaybo ka mid ah gobolkan Banaadir. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaaday kadib kala shaki soo kala dhexgalay dhinacyadan, waxaana jira baqdin ay qabaan shacabka magaaladan, taasi oo ah in korkooda lagu dagaalamo maadaama aysan jirin xilligan cid qaadatay ama ku hoolan dhammaynta xaaladan cakiran. Dhinacyada iska soo horjeeda ee gulufkan uu ka dhexeeyo ayaa mid kastaahi waxa uu sheegayaa inaysan haatan qorshaha ugu jirin in ay geesta kale ay ku duulaan, waxaase sidoo kale ka soo yeeraya hadallo khatar ku ah nabadda. Arrimahan oo dhan ayaa ku soo aadaya iyada oo lagu guda jiro bisha Ramadaan oo ka duwan bilaha kale, iyo in shacabka magaaladan qaarkood ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag. Cabdiqani Maxamed Axmed waa bare jaamacadeed, waxa uuna ka mid yahay bulshada ku nool gobolkan Banaadir KNN ayuu la hadlay isaga oona ka digay waxa ka dhalan kara xaaladan cakiran ee Muqdisho. Maalmahan shaqaaqa iyo waxbaa jiro, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Xaaladda wadankan muddooyinkii dambe siyaasadda la isugu hayay, annagoo raadinaya shacabka Soomaaliyeed, siyaasaddana way aad ula yaaban ba, haddana waxaa soo baxay xaalad dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo magaalada dhexdeedii talaabiishii qaar ee dowladda u shaqeynaysa iyo ciidankii dowladda isku horfadhiyana la soo sheegaya. Dadka Soomaaliyeed hadda bil Ramadaan lagu jira, gaar ahaan dadka caasimadan, waxaan dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan xaaladda amni ee soo korortay. Dowladda iyo dhammaan dadka walba oo kusoosa amniga caasimada waxaan ka cosharay inaan dadka shacabka korkooda lagu bardagaalamin oo dadkan ay ka daareen dagaalo iyo qax oo xidbi Ramadaan aysan u dulqaadan karin duruufa amni waddanku uusan dib ugu laaban karin oo ciddi caqlila oo madaxda oo shacabloodi dhaqameed waxaan ka cosharay in xaaladda hadda jirta magaalada dib baaris loogu sameeyo dadku ay mataqaana in dib u qaxaan dadka aan laga shaqeyn. Dadku waxa u hadla waxay tahay dhaqan magaaladaada dhaqan oday dhaqameed oo isku taagay ama dhaqan yeeshan oo magaalada ka jiro oo dowladda la macaamilayo oo xaalad jirta dejinayo. Anagu ma aragno kulan xildhibaana ayaa aragnaa oo qaarna ay dowladdu la sifeyn, qaarna ay dadkii weliba jenraalkii dowladda muddooyinkii dambe afgaran waayeen la tafan. Xaaladuna hadda waxaa moodaa inay sal galagalaysa qaab qabiil iyadoo la heli kara xaalka si kale in loo wijaho. Marka dabcan dadka magaalada dhaqameedkoodii weli waxaa moodaa inay sanbaraarug xaalad jirta aysan u qabin oo ayaga lafirkooda ay kala qaybsan yihiin. Marka dadka shacabka waa wax in mar walba loo diro u baahan oo xaaladda si dhow loola socdo oo dadkan qax ay dambil u gelin oo musiibadan aan si fudud loo dhayalsan, sababtoo dagaalku wuxuu ku bilowday hab fudud. General Abukar Haaji Warsan Maxuud ayaa sheegay in aan loo baahneen in waqti xaadirkan ay Muqdisho gasho colaad sokeeye, isaga oo na madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka la wadaagay inay ogolaadaan in la wada hadalsiiyo. Dadka iyo dadka iyo diinta yaa lagu tumanin xamar burburabaad kama baxdo. Waxaan leeyahay dowladda iyo mucaaradka iska soo horjeedo, waxaan idinka codsanaynaa dad Soomaaliya oo walaalihiina oo idin dhexgeli karaa jiray ogolaada inaan idin dhexgalo oon arrinta ku dhammayno nabad iyo wanaag. Dadkaas waxaan ka codsanayaa inay noqdaan culamaa u diinka, waxaan ka codsanayaa qoryaanka inay noqdaan, waxaan ka codsanayaa dadkii waayaaragaa oo dhaqmada inay noqdaan. Intaasaan ka codsanayaa oo aan tashano si degdega oo aan dadkan kala dhexgalno ummaddan burbur iyo dhaawac iyo dhimashowa ka soo daashay. Ilaahan idin ku dhaariyayaan dib loogu celin. Weliba waxaan kaasan uga hadlayaa madaxweynow, ka joog waxaa ahayso haga dagaalamin dadkaaga, ha dhaawicin dadkaaga, ha burburin guryihii Soomaaliya dhisatay. Taas aan leeyahay mucaaradkan, waxaan leeyahay adigana dib u istaaga Soomaali ka warsuga. Haddaad iwal gaalo ka warsugi jirteen, maanta waxaan soo jeedinayaa in Soomaali laga warsugo degdegaan isugu imaanaynaa. Cid walba ha loo gudbiyo oo Soomaali ah wixii danaynayo maslaxa Soomaaliyeed. Waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan inay ka fogaadaan hurinta colaad uu dhiig ku daato. Waxaana odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, culimmada waxgaradka iyo aqoonyahanada ay ku baaqeen in miiska wadahadalka ay dib ugu laabtaan. Maryan Taqan Xuseen oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan dagaal, waxayna ugu baaqday in dhinacyada ay wada hadlaan. Annaga waxaan nahay shacab, waxaan nahay haddana dumar Soomaaliyeed, waxaan nahay dad dagaaladii ka soo gaalay dalkan, ka soo gaalay. Marka waxaan
waxaan xaq dheer ku leenahay dalku dagaal uma baahna hal la wada hadlo hal la isla hadlo ee heshiisa jiro hal la wada heshiiyo hal la isu yimaado laakiin maanta in soomaaliya qori loo qaado uma baahna waa ka soo horjeedna lama hadlinoo hadalna nagama rabaan fadhina nagama rabaan kush ayaga dad barnaamijkooda wato oo ayaga shaqaysanaya waa shacabka soomaaliyeed idinka inaan inta dhexmartaan codkeenna soo aruursaan maahane annaga wax kale oo aan qaban karna ma jirto dolaadna ma rabna waana ka soo horjeednaa horena waa u dhaxnay waxaan hadda adiga kugu dhahay ma idaacadaha waa ka dhaxnay waa ka hadalnay dalku nabadi u baahan yahay dolaad uma baahni sharciyaa jiro sharciga hadduu wuxuu u banaynayo qofka tallaabadaas uu qaadaya haddii sharcigu uu qaldan yahay sharciga laga hor imaana sharuucda la isugu imaana sharci yaqaanaa joog dastuurka dadku ka dhexeeya qodobkiisa la sheegi karaa wixii xaqdara waa laga wada hadli karaa laakiin haddii la isaga jawaabo kana awood kana awood awoodaa la isu sheegana waxa dhan oo loo dalnay waxa waaye shacabkan in la baabiiyo garab ma siinayno annaga qof fidna abuuraan garab ma siinayno qof dalka duminaan garab ma siinayno dhibaato wixii abuuraayo guud ahaan qof kasta oo dhibaato dalka ku abuuraan waa ka soo horjeednaa masaakiinaanna diyaarna uma nihin inaan maanta dhegaysan wiil soomaaliyeed iyo in la dilo waa miidkiisa dugun agoontii hore soomaaliya dhimataa meelan marka waxaan leenahay dalka nabad hal lagu soo bilaab waxaa jooga culimaa udiin waxaa jooga aqoonyaan waxaa jooga wax garab hal wada hadlo xaaladda magaalada ayaa haatan degan balse waxaa weli qaybo ka mid ah caasimadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan xiisadan ayaa ka dhalatay kadib muddo kordhin baarlamaanka uu sameeyey hay-adaha dowladda soomaaliya taas ayaana quus ka dhigtay rajo walba oo laga qabay in xilli dhow dalkan ay ka dhacdo doorasho raali laga wada yahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh salaan kadib runtii aada iyo aada ayay farxad noogu tahay inaan halkan ku wada suganahay saakay sidaa la socoteen baa 14-kii ilaa 15-kii bisha abriil 2021 waxaa shir nooga socday taliska ciidamada AMISOM halane halkaa oo aan runtii uga wada munaashaqoonay ama aan iskula meel dhigaynay qorshayaasha iyo dardargelinta howlahana horyaalla sidii aan sare ugu qaadi lahaynay aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhala oo aada u wanaagsan waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgallada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno liidgaraynana howlgallada dhici doona iyo sida ay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin waxaan rajaynaa inay noqon doonaan insha allahu tacaala waxyaabo aan aad aan rajaynayno in natiijo fiican uga soo bixi doonto بسم الله الرحمن الرحيم ساك وحان لكلمي تاليها حوق الدلكة يو تاليها أمسوم وحان اسكوا رئيسني شر داعي أفر يتوبنكي شن يتوبنكي بشن كاس أو أي كوكل مين أمسوم تاليها شوض يو تاليها حوق الدلكة يو تاليها شيس شر كاس أول اسكوا رئيسني قرشيه لوغو ترقالي ديبو حرين تدلكة يو هولغالدة qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray waxaa lagu go'aamiyay in si dhow lasula shaqeeyo howlgalladana lasla qabto isla markaana ciidamada xoogga dalka ay ku hungaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka soomaaliyana ay qaadato hungaanka operationka iyo howlgallada waana guul soomaaliya aad iyo aad u rabtay inay gaarto maadaama ciidankeena qaranka hadda la arkay ciidan isku dhafan diyaar u ah howlgal geli karo oo guulana soo hoyin karo isla markaana reformkii loo baahnaayey hadda ciidankeena badidiisa u maray waana guul soomaaliya dhan u soo hoyitay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa taliyaha xoogga dalka oo aad iyo aad arrintan iskugu mashquuliyay shirkan qeyb weyn ka qaatay iyo taliyaha cusub oo AMISOM oo isagana aad iyo aad u dadaalay oo aan rabno inaan wada shaqayn dhab ah oo xiriir wanaagsan aan la yeelano labadooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wasaaradda gaashaan dhiggana diyaar waxay u tahay wax kasto ay fududayn karto marka saasaan sameynay marka guulna waan gaarnay ummadda soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa inayna garab istaagto waa mahadsantihiin